madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota hay'adda FAO. Warkan magaalada Baydhabo waxa ay nooga soo diray wariyaheena Siid Cali. Kumanaan koon barakacayaasha ee abaartu ay saameysay ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfur galbeed Soomaaliya si wax looga qabto xaaladooda ayaa waxaa maanta madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda FAO oo uu hoggaaminayo madaxa xafiiska FAO Soomaaliya oo markii uu horeysay imaanshaha Soomaaliya uu ku yimaado magaalada Baydhabo xarun ku meel gaar oo maamulka koonfur galbeed. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Faqi, wasiirka xanaanada xoolaha Madow Nuno Maxamed, wasiir kuxigeenka qorsheynta iyo gudoomiyaha gobolka Baay, iyadoo intii uu kulanka uu socday lagu soo hadal qaaday sidii dib u celin loogu sameyn lahaa dadka ku soo barkacay degmooyinka ka tirsan koonfur galbeed. Kulanka markuu soo ilaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Faqi iyo Madow Nuno Maxamed wasiirka xanaanada xoolaha, waxayna ka warbixiyeen kulankan waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee lagu soo hadal qaaday iyo guusha laga gaaray. Kulankii madaxweynaha ka sokow wasaaradihii Ankoy yaa la kulmi, maybaa isla unba dhignay baahida dhinaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo guud ahaan abaarta dalka ka jirta aan bandhigni runtiisii faylaya in iska afgoranay han dhawaay mayna ballan qaaday usiyo team shay ee FAO iyo walku qobadaayeen arintaasi adee si degdeg ahna jawaab lan kala doona oo muddoona walan qobada ko doona dadka nagadawna la nagadoona dadka roogana la daji doona hadii Ilaahay raali ka nagada. Waxaan qaadanay muddo 2 saacadood ah shir gaarayo, waxaana looga hadlay danaha guud ee beeraha iyo xoolaha iyo dhibaatooyinka koonfur galbeed haysta, sidii wabigan wax looga qaban lahaa, sida kanaalooyinka wax looga qaban lahaa, sida dadka dib loogu celin lahaa, loo siin lahaa qalabka wax ku karsan lahaayeen, lacagihii ay isticmaali lahaayeen, iyo wax alla wixii baahi ah si dib ay beerihii ugu fashaan, in la helo lacag dadka loogu iibiyo xoolaha ay ka dhamaadeen xoolo oo dib loogu celiyo, in loo furo meel daawooyinka micnaha xoolaha loogu sameeyo. Intaasoo dhan waa isku afgaranay, iyadoo qoraalna waa naga qaaday. Waxaana rajaynaa insha allahu kariim xiriirka FAO iyo koonfur galbeed mid adag inuu noqon doono. Siid Cali Muuse Maxamed, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.